Hormood Cable TV وهيلك شعبك. Wasaarada cadaalada Somaliland ayaa maanta heshiis la saxeexatay shirkada gaadhsiinta ee somtel. Heshiiskan oo ku qotoma sidii shirkadu muwaadiniinta Somaliland ay u gaadhsiin lahayd fariimo lagu barayo hanaanka cadaaladeed ee Somaliland. Ugu horreyn waxaan nuxurka heshiiskan ka warbixiyay agaasimaha guud ee Wasaarada cadaalada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil. maanta waxaan halkan isugu yeernay in aan kala saxeexano heshiis shirkada wadaniga ah ee somtel. heshiiskaas oo ah in fariimaha wasaaradda cadaaladda ay dadweynaha reer Somaliland gaarsiiso shirkadu oo fariimo ahaan ugu dhici doona haddii la hayraa fariimahaasi waxay inta badan ka koobnaan doonaan wixii wacyigelina iyo hadba howlaha wasaaradda wixii ku soo kordha haddii aan yar isdul taago mandate-ka ama xilka weyn ee wasaaradda saaran xilalka waaweyn ee wasaaradda saaran waxaa ka mid ah in ay adeegyada cadaaladeed ay helaan bulshada reer Somaliland la tayeeyo kor loo qaado. waxaa isaguna dhankiisa hadal ka jeediyay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkada somtel waxaana hadaladiisa ka mid ahaa hawshani waxay tahay sida aynu ka warqabnaba wasaaraddu waxay muddooyinkii u dambeeyay ay ku hawlanayd inay dadka amba bulshada ay barto qaabka maxay ahayd sharciga ay u baran lahaayeen dadku si u fahmi lahaayeen shaqada wasaaradda taas oo runtii muddooyinkii dambeeba wasaaraddu ay ku hawlanayd tii uun bay tan maanta qayb ka tahay shirkad ahaan inaanu anaguna ka taageerno oo wasaaradda aanu kala shaqeyno fariimaha ay wasaaraddu rabto inay gaarsiiso bulshadeeda ay maxay ahayd u adeegayso. gabagabadiina waxaa madasha hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Caateye Fariid. waxaanu maanta dalbanay ambaan baryahaba ka wada shaqeynay shirkada amba heshiis group khaasatan shirkada isgaarsiinta u qaabilsan ee somtel taasoo ka doonaynay in laba qodob ay noo qabato ujeedadeedu tahay in fariin wacyigelineed toddobaadkii hal mar amba laba jeer dadka u mariso shirkada somtel ummadda dadweynaha taasoo lagu barayo dadka cadaaladdu siday tahay iyo siday dalka uga hirgashay iyo sida u shaqeyso iyo qofkii aan wax badan uga cadaaladdu iyo habka loo mariyaan waxba ka garanayn ay u gaarsiin lahayd fariintaas oo anagu intaanu qaadno message-ka ay somtelna iyaduna inoo gudbinayso iyo qodobka labaad oo ah in numberna siiyaan somtel numberkaas oo dadweynuhu nagala soo xiriiri doonaan kaasoon ku bari doono kala talin doono wixii ay sharci uga baahan yihiin si u mar lahaayeen marhelida cadaaladda ay u gaari lahaayeen cadaaladda iyo habka ay u mar lahaayeen kaasoon kala talin doono. waa Maxamed Andar Hormood Cable TV magaalada Hiilka.